السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هل كان يوادوني ذا تواني فوه وات كلاس عطان وراركي ودن بيه عالم كي سومالي ذا حبين وناكسن ميلو البوات جوكتان كسو دوادا برامج كان وانوغاه اللي دونه وراركي ودن بيه حالة ده ودن كيثوبيا قضبلا ان كسو قادن دوننا وحاكم النقون دونا حيصد علوس وكتاغن حدود دوده حيسا ودمدا السوداني ايثوبيا أين هل كاسلقة عبسي قبينة يسكو دعكي مادو وعقلة وان سو قادن دونا قومية ده دبوبكا ما شعوب تكون فريد oo gaarsiyay deegaanka amxarada gargaar lacageed oo loogu talagalay dadkii shacabka ahaa ee ku soo barakacay dagaalada waqooyiga waddankaasi ka socda sidoo kale taa waxa gargaarkan mid la mid la gaarsiyay deegaanada aanfarta oo halkaas ay iyaguna kula wareegeen gargaar loogu talagalay barakaca dadkaasi in lagu caawiyo ilaa iyo hadda cid dareeshay ma jirto barakacyaasha Soomaalida waliba ay aanfartu soo barakacisay waxaa kale oo aan eegi doonaa wararka la xiriira dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia kuwaad ee ugu dambeeyay gaar ahaan si gooni ah waxaan maanta u fiirin doonaa ama caawa u fiirin doonaa dagaalka la xiriira deegaanada horumada ee ay wadaan ururada ay dawladda Ethiopia hore argagixisada ugu aqoonsatay oo iyagu dhul ballaaran kala sii wareegaya qayb badan oo ka mid ah deegaanka horumada sida iyagu sheeganayaan way kuwaas iyo kuwa kale ayaan halkan daqadaha soo socda ku faahfaahin doonaa muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga falow naga soo dhaha dhinaca baytka Facebook sidoo kale tana YouTube-ka Dunia 24 ku soo biir haddana la sii joogtay labada dhinacba waad ku maadsantahay waana kaaga mahad celinaynaa aan ku bilowne waxa gargaar bini'aadamtinimo oo dhaqaalaha la gaarsiiyay deegaanada aanfarta iyo kan amxarada iyada oo ay halkaasii geeyeen madaxda shucuubta koonfureed ama deegaanada shucuubta koonfureed la isku yiraahdo lacagtan ay wararku sheegayaan in loogu talagalay dadka ku soo barakacay dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda iyada oo muddooyinkii u dambeeyayba ay socdeen dadaalada la xiriira garabstaaga dadkaasi shacabka ee ay muujinayeen dhinacyada waddanka Ethiopia amxarada ayaa hore aanfarta u gaarsiisay gargaar lacageed oo loogu talagalay barakacayaashooda sidoo kale to gambeelaha ayaa iyaguna gaarsiiyay waxaana jira dawlad deegaan kale to deegaanka aanfarta iyaguna dhaqaale gaarsiiyay laakiin tan ugu dambeysay oo ay ku gaarsiiyeen halkaasii lacag aad u tiro badan oo ay ugu talagaleen dadka shacabka in lagu daryeelo maadaama ay halkaasii dagaal ka socdaan dadka Soomaalida ee aanfarta ay soo barakacisay deegaanada Garbaciise Hadhiiti iyo Andhuufto ee gobolka City ilaa iyo hadda wax daryeelo ka soo gaaray ma jiro dawladda federaalka ababa maamuladaasi kale ee maamulada ay saaxiibada yihiin taageerada siinaya taasi oo abuureysa cadaawada amaba cadeynaysa in aysan jirin cid haba yaraatee wax dana kale ama u xeer dhiganaysa deegaanka Soomaalida iyo dadkiisa shacabka waana mid u baahan in wax la iska weydiiyo sababta keentay in kuwii soo barakiciyay la gargaar la gaarsiiyo oo samara maanta waftigaasi dhaqaalaha badan wada ay ka degaan halka dadkii ay barakiciyeen ay tabaaleysan yihiin cid ilaa iyo hadda la hadashay ama juu u tirina aysan jirin gudahaan waxaa kulamadaasi ama kulamo kala duwan oo kale oo ka socda ayaa jira waqooyiga waddanka Ethiopia lagu taageerayo ciidamada militariga dhaqaalana lagu aruurinayo meelo kala duwan ayana kulamadaasi ka dhaceen dagaalka u dhaxaya wadamada Sudan iyo Ethiopia ayaa muddooyinkanba ahaa mid xiisadiisu ay sii kordhaysay cabsida laga qabo in ay xabadi wadamadan ka dhex qaraxdo ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ka sii dareysa xuduuda ciidamada ee nidaamka waddanka Sudan uu la wadaagay Ethiopia waxa ay soo dhoobeen diyaarado kala duwan oo duuliyaha ee diyaaradaha qomaatiga u kaca iyo waliba sidoo kale to gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo hubku ee ku xambaarsan ama ku hubaysan kuwaasi oo halkaasii ay Sudan maalmihii la soo dhaafayba ku aruurinaysay waxaad moodaa in uu daandaansiga Sudani aad u badan yahay marka la fiiriyo tabar yaraanta Ethiopia xilligan iyo culaysyada iyo caqabadaha taagan ee haysta ay doonayaan inay ka faa'iideystaan tanina waxay ku soo aadaysaa xilli ay muddooyinkii u dambeeyayba dawladda Ethiopia ku eedeynaysay waddanka Sudan in kooxda TPLF ay taageero military siiso laakiin Sudan ayaa gabi ahaanba arrimahaasi beenisay oo ku sheegtay kuwa waxba kama jiraan dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda kuwoodii ugu dambeeyay ayaa waxa ay muujinayaan in ayna maanta ilaa shalay aysan dagaalo xoog badan dhicin marka loo fiiriyo
xaaladda deegaanadaasi ka jirta. Waxay wararku sheegayaan in dhinacyadu ay diyaar garow aad u tiro badan oo labada dhinacba ay wadaan, waxaana maalmaha soo socda filashadu tahay dagaalo culus oo ay TPLF sheegtay in ay deegaano horle ku qabsanayso, halka sidoo kale tana dowladda iyo ciidamada huwanta ay isgarabsanaya ay sheegeen in deegaanada ay TPLF gacanta ku hayso ay doonayaan in ay maalmaha soo socda kala wareegaan, iyagoo ka faa'iideysanaya dhinaca sanadka cusub iyo muwaafaqada xilligan oo maalmahan dhan looga dabaaldegayay. Meel walbana dadka shacabka ee deegaanada Itoobiya ku sugan ay sheegayaan in uu sanadkii barwaaqada kani noqon doono caqabadihiisu u taagnaa muddooyinka u dambeeyeyna ay si toosa uga gudbi doonaan. Dagaaladii ugu dambeeyey waxaa gulo waaweyn ka sheegtay dowladda federaalka waddanka Itoobiya. Madaxa kooxda TPLF Debretsion Gebremichael oo ka hadlayay arrimahan ayaa waxa uu sheegay in sanadka cusub uu dhammaan dadka reer Itoobiya gaar ahaan deegaanada Tigreega ugu hambalyeynayo, sidoo kaleta shacabka Eritrea ayuu sheegay inuu ugu hambalyeynayo. Waxa uuna sheegay in waxyaabaha keliya caqabadaha jira looga gudbi kara ay tahay in ciidamada Eritrea ay isaga baxaan waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Tigreega oo uu sheegay in ay ku jiraan, laakiin taasi cid xaqiijin karta ilaa iyo hadda si rasmi ah lama hayo. Marka laga reebo TPLF oo marar kala duwan ku celcelisay iyo wadamada caalamka ama beesha caalamka oo iyaguna sidaasi la mid a arrimahaasi ku celceliyay, arrinta horta leh soo kordhay ayaa waxa ay tahay ururada argagixisada ee dowladda Itoobiya u taqaanee OLA iyo OLF dagaalo ayay ka wadaan deegaano kala duwan oo dowlad deegaanka oromada. Waxa ayna sheegeen in ay la wareegeen dhul aad u tiro badan, maamulo cusub ayay u samaysteen sida ay sheegeen, waxayna sameynayaan in intay kooxo fanaaniina soo aruursadaan oo dadka shacabkaana fagaarayaal ee tuulooyinka iyo magaalooyinka ay qabsadeen ku sugan isugu keenaan, halkaasi ay dhiirigelin ku sameynayaan. Waxa ay sheegeen inay guud ahaanba deegaanka oromada la wareegi doonaan, dagaalkana ay sii wadi doonaan. Arrinkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid culays aad u badan ku keena dowladda federaalka maadaama dagaalka waqooyi uu ku socdo. Waxa ay sheegeen weliba kooxda OLF oo maalmihii lasoo dhaafay ay dad odayaal, madax dhaqameed deegaanka oromada iyo sidoo kaleto rag sheegay inay ciidamada militariga Itoobiya ka mid ahaan jireen intuba ka soo muuqdeen oo sheegay inay ku biireen, ayaa sheegay inay guulo aad u badan ka gaareen gobolladaha ay dagaalka ka wadaan ee dowlad deegaanka oromada. Waxa ay sheegeen in ay soo gabagabayn doonaan dagaalka, deegaanada oromadana ay sida ugu dhaqsiyaha badan u xoreysan doonaan. Waxa ay sidoo kaleto sheegeen in dadka shacabka ee deegaanada oromada dhammaantood ay xilligan si weyn u taageersan yihiin maamulka Abiy Axmedna waqtigiisa ama gabalkiisa dhacay, sida ay iyagu hadallada u dhigeen. Saraakiisha ciidamada militariga la sheegay inay ka tirsanaayeen iyo sidoo kaleto oday dhaqameedkaasi ku biiray, waxa ay sheegeen in markii ay cadaalad kala waayeen ay go'aansadeen in ay ku biiraan ururka xoreynta Oromiya ee OLF loo yaqaano, waxayna sheegeen inay si toosa u taageeri doonaan. Dadka shacabka meelo badan oo ka mid a raalli kama aha marka la fiiriyo ciidamadaasi iyo kooxda OLF inay la wareegaan, laakiin iyagoo ka faa'iideysanaya fursadda ka jirta waqooyiga iyo dagaalada dhinacaasi ka jira ayay la wareegayaan deegaano hor leh. Maalinba maalinta ka dambeysa dowladda federaalka Itoobiya waxaa la sheegayaa in ay ka cagajiideyso inay halkaasi dagaalo toosa ku qaado oy kooxdaasi la dagaalanto, maadaama uu dagaal kaga socdo waqooyiga waddankaasi, gaar ahaan deegaanada amxarada iyo kan canfarta oo intaba ay dagaalo kala duwani ka socdaan. Dowladduna ay kooxda TPLF kula dagaalamayso ilaa iyo haddana lama oga halka uu ku dambayn doono xaalka deegaanadan iyo xasaradaha guud ahaan Itoobiya ka aloosan. Tan iyo kulanti dambe waa bahda dunidoo idin la habeen wanaagsan.